dugsiyada hoose dhexe ee caalami arruurtaad dhashaayo meelaha ciyaarto camuuda iyo boorkiyo bacadkii cadceedaba aad ka caawin weyda waa ciidaaro yaabliyo dhaqan caaj soo xune dugsiyada carbinaya casharada bilaabee caynka iyo qoynkiiyo camal same akhlaaqdii cishada iyo habeenkii codka lagu hadlaayiyo caadooyin gaalaad u caddeeya xumahood caalami markii aad caruurtiina geysaan siday ku cuseeyaan waad caashaqaysaan caalami iskuulis ogashada tacliintana curdin bilowga hoose iyo culka dhexe maraayana caalami iskuul gebi way ku caano maaleen macalimiin cadaato wada caalimiin oo diinteenna culus iyo maaddi caam ahaantii caruurta u dhigaayo canaanta iyo dilistuna ceeb ka tahay agtooday caalami diyaarsheen wiilasha iyo gabdhuhuna labada qaybaodba way kala soocan yihiin waxaanay qaadanayaan arday iyo fasalo cusub anigu ah maamule jaamac maxamed yuusuf kana mid ah maamulka dugsiga dugsiyada caalami iskuulis in dhammaan xafiisyada dugsiyada ay ka socoto isdiiwaangelinta ardayda cusub hadday tahay barbaarintii haddii ay tahay ardaydiisana dugsiyeed ka dhammaystay fasalka sideedaad oo gudbisay dugsiga sare dhammaan xafiisyada dugsiyada isdiiwaangelinta ardayda cusub ay ka socotaa waxaan leenahay markaa bulshooyinka ku nool magaalada hargeysa soo dhawaada gacma furan ku soo dhawaada qodobka labaad in ardaydii hore u dhigan jirtay dugsiga iyo waalidiintoodiiba aan mar labaad ogeysiino in sanad dugsiyeedka 2022-2023 uu inoo bilaabmi doono kowda bisha sideedaad oo maalin isniina qodobka saddexaad inuga faa'iideysan doona wuxuu noqonayaa in caalami secondary school sanad dugsiyeedkan uu soo kordhiyo kombas cusub oo loogu talagalay in lagu kala saaro hablaha iyo inamada maadaama markii hore hal kombas ay dhigan jireen sanad dugsiyeedkan caalami secondary school wuxuu inoo soo kordhiyey kombas cusub taasoon ugu talagalnay in hablahana kombas gaar ay ahaadaan inamaduna kombas gaar ay ahaadaan waxaan leenahay ardayda dhammaystay dugsiga dhexe fasalada sideedaad soo dhawaada gacma furan ku soo dhawaada dugsiyada hoose dhexe ee caalami qaybta koowaad waxa ay ku taallaa wadada airbootka kaalinta sideedaad agagaarka gacanta qaybta labaadna waxa ay ku taallaa sabaxreed ama adigoon isdhibin waxaad kala xidhiidhaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda dugsiyada hoose dhexe ee caalami